waxaa habeenimadii xalay gudaha magaalada Borama lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Tus oo tusaale noqo. Buuggaasi oo ay qortay Umal Khayr Muuse Gasle oo ka mid ah qoraayada da'da yar ee ku nool gudaha magaalada Borama, bandhigga buuggani oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiyadda Adkow ayaa lagu qabtay hotel Haldoor ee gudaha magaalada Borama. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aad u tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, aqoonyahanno iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna badi bulshadii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay bandhigga buuggaasi u mahad celiyeen qoraaga buugga, iyagoona uga mahad celiyey buuggani iyo nuxurka ku qoran. ayaa waxa ugu horreyn munaasabadaasi daafuray gudoomiyaha Akadeemiyadda Adkow ahna agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga wasaaradda ganacsiga ayaan leh Cabdiraxmaan Ibraahim. Aad waxaan u mahadnaqayaa Umal Khayr Gasle oo barnaamijkan iyo buuggan qiimaha leh juhdi badan gelisay. Annagoo Adkow Akadeemiya, anoo magaca guud ku hadlaya, weliba si gaara haweenka waan u dhiirigelinaynaa. Caawa, waxaan rajaynayaa barnaamijkii ugu horreeyey ee Borama ku qabatay ayuu noqon doonaa barnaamijka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadna gobollada dalka ayay inshaallah ku soo bandhigi doontaa. Taana waa bishaaro kaloon caawa Umal Khayr u bishaaraynayo. Barnaamijkani sidaabuu inoogu furan yahay, waxaa loo aasaasay Adkow Akadeemi sidii dhalinyarta u dhiirigelin lahayd sidii akhriskiyo qoraalka loo kobcin lahaa. Dhanka kale, iyaduna waxaa xaggaasi ka hadashay qoraa Umal Khayr Muuse Gasle oo faahfaahin ka bixisay nuxurka ku jira buuggani maanta ay qortay. Dayaxu waa nuur, maya waa ilays, maya waa kaa, haa waa ilays ifay oo samada sudhan, maya ma sudhnay kasoo lushaa, aan idhaahda qurxinaya baxidigeedka cirka ee dhow wuxuu tusaale u yahay uunka wacyi geliya noolaha. Waa dayax, haa waa dayax, qofna laba nafood iyo qur u kayda malahoo kuma dheera qeyrkaa qofnimada in kaa maqan. Hadduu qiimo leeyahay adna qaalibaa tahay, qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybina qalinkii wixii maqan. Qoraal waad u siman tihiin, qorshe yeela meel mara, fikir qaada oo fuli, qarniganaad ku nooshay haddii aanad qamarkii qoraxdiisa noqon karin, ha ka qadin warkiisii qisadiisa biri taariikhda laga qoro. Qofka muuqda u noqo, isqiyaas isqiimee, qof maa tahay. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa oo maamuus iyo milgayga mudan, dhalintiina quruxda badan leh, quruxda badan leh halkan soo fadhida, waqtigiina qaaligaana ii hore, aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad afku nixiso, qalbigaydan xisay baan ilaahay dhalinyaro. Caawa hadal badan odhan maayo, anuu marti caawa idinma ihi, laakiin idinka ayaa aniga marti ii ah, waayo waxaan wax badan sugayay ayaad caawa rajadida mid ka mid a adiga dhabaysan. Aad baad u mahadsan tihiin. Baarsan yahay buuggan saddex yar oo qodob umaan ka dul istaagi doona saddex mawduuc oo buuggan ku jira. Mawduuca koowaad oo buugga ka hadlaya waxay tahay rajo. Rajo ma leedahay? Su'aal buu ku weydiinayaa adiga. Waxaan idiin sheegayaa, haddii adigu istaqaano, adigu ciddaad tahay inaad og tahay, magacaaga kama hadlayo, awooddaad leedahay, kartidaad leedahay, waxaan kuu hubaa oo dadka kale aanad aaminsanin hadalkii waxay kugu leeyihiin inaad adigu isbarato ciddaad tahay ogaato. I'm sure inaad waxaad rabtid aad ka dhabaynayso. Dhalinteen inaanu hurudno oon soo toosno cabno raaxisanno maa, laakiin dadaal bay noloshiina uga baxda. Intaasi kadib, iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee magaalada Borama, waxayna sheegeen: anu waxaan ku faraxsanahay in hablaha aan walaalahana yihiin habla tayo badan oo door muhiima ka qaadan kara in dalkan iyo dadkan iyo degmadan bay isbedel ka dhacdo. Diyaar mawtiin? Haddaba Umal Khayr tusaalahaas bay maanta tahay. Umal Khayr tus oo tusaale noqo baa tiri. Intaad waxna tustay ayaad adiguna tusaale noqotay. Caawa laga bilaabo tusaalaad. Isbedelka dhacay waxaa ka mid ah maansada hablaha geeska ee Hadraawiga waxaa ku jirtay hablo weelal geri kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, goobnimana haran kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mid ah, quruxdana ka wada goba geesteena mooye. Maxaa ku xiga? Geyi kale ma joogaan. Isbedelka dhacay waxaa ka mid ah hablihii geesiga dilayay, hablihii geela dhicinayay waxaa bedelay hablo buuga qori kara, hablo baylaha tiri kara, hablo beegsan kara guul, aragtina bandhigi kara, PhD-na noqon kara, hablo bilan oo xidhan kara quruxdiya bildhaan. Umal Khayr, adeer baan ahay, waanan jecelahay.
وحادي يجير أما قفك صايبة وكفكرة أما وهمية سدو أدون كان وحوكا نقون لها أدون كان نقفك وحبكا نقون مايو هادو إساقو تسالي هادو تسالي نقون وايو ما قارسين كرنو وحان شعال الله هادا ينو داني يران هاي إنا نسكو دوبنا عنو وحفر رب marka hore waxaan u mahadcelinayn gabadha buuga qortay waxaan jeclaaday magacaan aad u jeclaaday magaca waxa la yiraahdaa tus oo tusaale noqo waxaan u mahadnaqayaa ilaahay kasookow aniga naftayda idinkana aad ka horaysiinay oo mal khayr runtii uguma mahadnaqayaa kaliya tii bandhigeegan iyo hawlahan iyo waxaan horta marka koobaad ugu mahadnaqayaa balanta inaannu ka dhabeyno aad koohan mal khayr aad buu mahadsan tahay ma garanayo deey maxay kala leedahay anigu uma khayr caawa xitaa waan ka sii yar dambeeyay madama aan book soo saarin uma khayr baa iga horaysa caawa priority ga leh wuxuun baan idii sheegay